ملشي بلد كي محمد عبد الله فرماجو ايا لغو جريه دقال كي كان دعاي مرنايه ايا وير كي يكو قادين حاس الشيخ محمود سيدا اي مجريان مقالو لغا عركة يو ايضا او بكا ام انتال لقابتسيه كدبن باسوكال وقو بيو بابورتي ايضا كرقر اي وطين اي تركيغا اي بحيين سيدا وكالنا ودادا مرنايه وحا لغو عركة يو نحي يالا غاري لغا قابتسي ايضا كي كرقر او اكوبي تركيغا اي بحيين ninkii hoggaaminayay dagaalkii Mirnaayo ee General Xaadole ayaa sidoo kale la arkay markii la xoreeyay kadib isaga oo dhex lugaynaya oo dhex laabyoonaya Mirnaayo halka cirkaasi ay isku shareereey weerarkii ay ku qaadeen kadibna waxa ay weerarkii la damceen ay ku qaaday Cabdiraxmaan Cabshakuur oo degan agaarka madaxtooyada Cabdi Qasim hase yeeshee beelweynta habar gidir ciidamada ka soo jeeda ee military ayaa si weyn uga jawaabay iyadoo wataan ciidamo ay wataan in dhacday iyo laba afle ay qaadeen dagaal saf ballaaran kaasi oo markii ugu dambeysana ay ku qabsadeen tarabuunka wadada Taleex ilaa kilometer 4 saddex baabuur oo kuwa dagaalka ah ayaa laga qabsaday maleeshiyada Maxamed Cabdullaahi Farmaajo halka gaari kale la gubay kadib dagaalkaasi oo wali socda ayaa waxa dhacday in ciidamo oo watan leedo General Ismaaciil Cabdimaalik oo beesha marsuul dhashay ahna tarii hore ee ciidanka dalab ee Mareykanku ay mataqaanaa tababari jireen ama ay mushaarka sii jireen ayaa waxa uu la wareegay gacan ku haynta iskooska Holodaag iskooska Dabka ilaa Sayidka saldhiga degmada Waaberina ciidankii jooga ayuu hub ka dhigay oo qoryaha uu ka qaatay magaalada marka loo fiiriyay Waaberi iyo Holodaag dabaqyada oo dhan qorya ayaa la saaray ciidamo taabacsan gudoomiye Jacfar iyo Qataato iyo Cabdimaalik Ismaaciil ayaa meel walba rasaaska riday idinkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo markii hore weerar ahaa ayaa iminka difaac ku aruray waxa ayna hoobiyo ku garaacayaan oo ay rasaas la dhacayaan magaalada Muqdisho xaafadaha ku teesan sida Waaberi oo kale Holodaag oo kalento Boondheere ayay ku shubayaan sidoo kale waxay madaafiix ku garaacayaan agaarka Taleex kilometer 4 ilaa Tarbuunka idoo beeladii habar gidir ee joogay gobolka Shabeelada Hoose ee ka sameeyay militariga ayaa iyagana soo baxay dagaalkii iminka ma u dhaxeeyo siyaasiyiin xil isku haya ee waxa u dhaxeeya ciidamo beeleedyo hore u tirsanaa dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee waqtigeedu dhamaaday waxaa la isweydiinayaa Farmaajo iminka sidee buu u arkaa in ciidankii qaranku ay ugu dambeyn u kala qaybiyay oo ay u kala baxeen Hawiye iyo Mariixaan oo ay ku dagaalamayaan Mariixaanku waa dhab oo waxay haystaan hubkii dowladda Mariixaanku waa dhab oo ninkii madaxweynaha dalka ahaan jiray ayaa garab taagan hase yeeshee waxaa la rumaysan yahay xeel dheeryaashu leeyihiin si kastoo Mariixaan isu waalaan waxba kama bedeli karaan si kastoo isu waalwaalaan waxba kama bedeli karaan oo kama adkaan karaan qabiil yaa Hawiye oo gobolka Balaandhir degan waxayna ciidamadu bilaabeen militariga inay jajabiyaan oo burburiyaan kaamirooyinka wadooyinka ku xiran oo hore looga basaasay taasi oo ka dhigan in hadda kadib Fahad Yaasiin iyo Farmaajo aysan ogaa karin halka laga jiro iyo xaalka sidoo yahay hore kaamirooyinka live-ka ah ay ugala socdeen dhaqaaqa ciidamada laakiin hadda sida muuqata ahay waxba lama socdaan halista ugu weyn ee marka hore lagu ogaasanayay ciidamada militariga iyo kuwa booliska ee nabadgudda waxay ahaayeen iyo siyaasiyiinta iyo musharaxiintu intaba kaamirooyinka wadooyinka ku xiran ee lagala socda fil Soomaaliya laakiin hadda waa la burburiyey dahar cala socdeen dabaysha gedaha war xun ciyaasiiso ali jeeb ku jiray noqowa Shabeel Shabeel noqowa Cabdullaahi Sheekh Xasanna Cabdullaahi Sheekh Xasanna noqowa Alxaaj Muusud Yalxow Dandaal Udwaan noqowa Cali Sow Dheere Maxamed Cabdullaahi Farmaajo noqowa Maxamed Siyaad Barre halkuna cirku isku shareeray oo iminka sida muuqata ahay qabiil ayaa loo dagaalamayaa waxaana weeye waa arkaynaa haddii Mariixaan gedi iyo cabud waqlaa keenay oo gorgor iyo duufaan iyo magacyo kala huwan ay ka adkaan karaan qabiil leedahay Hawiye oo gobolka Balaandhir degan laakiin aljeeb ku jiray wuxuu ku dhacay jacayl baaruud muxuu u difaaci waayay maxaa dhacay washwashta iyo nasnashta habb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